بسم الله الرحمن الرحيم وحن ربا بلشيد الصوماليين اللوه داقو لو قضب ومهيموه إلا لنتا نفتو دا إيمال كودابا لو دا قضب ومهيمة دو دو تاي ديكتوني إيفو جيغنان ني بلشيد الصوماليات كي يلتو إدوال با أو إيقوه ريشا كوحاها قواريتا إعاديستي إني نفتا إيمال كبلشيد الصوماليات ببابيان كو qodobka koowaad wuxuu yahay hadii aad leedahay baabuur nooc kasta uu yahay ee ku raaxada ha ahaado ku lagu shaqeeyo ha ahaado mise ku waaweyn ha ahaado mise birta culusa ha ahaado nooc kasto baabuur ee aad leedahay oo adiga milkiyadaadu yahay hadii laga dhaco ama aad weydo hadii laga dhaco waa gaar waa in si degdeg ah ku soo wargelisaa xarunta booliis ee kugu dhow dhamaama laamaha amniga dhamaan si looga dabatayo gaariga laga dhacay sida ugu dhaqsiyaha badanna loogu soo qabto hadii shaqaale uu ka waday gaariga 48 saacadood aad warbixin ka wayso ama 72 saacadood ugu dambeyn aad warbixin ka wayso wargeli xarunta booliis ee kugu dhow ama laamaha amniga cid kasto kugu dhow waxaa taa la mid ah sidoo kale hadii aad mooto leedahay aad warbixin ka wayso 48 saac gudahooda ugu dambeyn 72 saac aad warbixin ka wayso mootadaadi wargeli xarunta booliis ee kugu dhow ayadana dhammaan arrimahaasu waxay muhiim u yihiin ammaanka ee ilaalinta badqabka hantidaada waxaana dhiirigelinaynaa in bulshada Soomaaliyeed ay hesho ammaan taana waxaan ku heli karnaa in cid walba ay si toos ah ugu shaqeyso ilaalinta ammaanka iyo nabadgelyada bulshada Soomaaliyeed qodobkan waa muhiim wuxuu muhiim u yahay ilaalinta naftaada iyo maalkaaga dad badan ayaa jira yacni aana wargelin booliiska Soomaaliyeed ama xarumaha booliiska haddii la dhaco hantidoodii haddii la dhaco wax kasto laga dhaco saacad kasto laga dhaco hadiiba awood lagu sheegto hantidaada la dhaco sida ugu dhaqsiyaha badan ku wargeli xarunta booliis ee kugu dhow hadii qof shaqaale uu ku hayay shaqaalihii aad 48 saacadood xilliga warbixinta uu ku keenay jiray aad warbixin ka wayso aad u sugtay ilaa 72 saacadood aad warbixin ka waysay xarunta booliis ee kugu dhow wargeli dhammaan arrimahan waxay muhiim u yihiin ammaankaaga mustaqbalka iyo kan maantaba digniin haddii inta aad sameey weydo oo aad wargeli weydo xarunta booliis ee kugu dhow gaari laga dhaco mooto laga dhaco dabadeed ay isticmaalaan gangis ama kooxaha qawaarita ay qarax iyo waxyaabo la mid ah ku soo xiraan ama gangis intay soo qaataan gaarigaaga ay dad ku dhacaan hadhow waxaad qaadi doontaa mas-uuliyadda gaarigii la dhacay ee aad wargelin weysay laamaha amniga gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed aad wargelin weysay mas-uuliyadda adiga qaadanaya dhammaan shacabka Soomaaliyeed ma laga aqbali doono inaad adoo dafiraya fariintan muhiimka u ah ammaanka oo aad fuli weyday inaad keento cudur daar iyo waxyaabo kaloo la mid ah haddaba muwaadin kasto Soomaaliyeed waxaan ku wargelinaynaa si hantidaada iyo naftaadaba loo ilaaliyo walaal haddii gaari laga dhaco uma baahna inaad sugto 48 saacadood uma baahna inaad sugto 72 saacadood haddii gaari laga dhaco sida ugu dhaqsiyaha badan u wargeli xarunta booliis ee kugu dhow haddii mooto ama gaari kire kuu ahaa lagugu shaqeynayay oo 24 saac gudahood report lagu keenay reportkii aa weyday subaxi kale reportkii aa weyday habeenka kale reportkii aa weyday wargeli laamaha amniga shaqsigaasa kiri iigu haysta gaarigeygii intaasoo la maqeen wax warbixina kama haya dhe si laamaha ammaanka ay u dabagalaan oo ay u baadi goobaan dhammaan bulshada Soomaaliyeed goob kasto ay ku sugan tahay waxaan rabnaa inaan ku wargelino ammaanka muhiim waaye adigoo muhiim ku yahay anigoo muhiim yahay ayagoo dhan muhiim u yahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan muhiim u yahay walaal si ammaan loo helo waxaa waajib kugu ah wax kasta oo adiga ku dhibaya ee aad aragto inaad wargeliso saldhigga booliiska ee kugu dhow si wax loogu qabto wixii adiga ku dhiba bulshada ay dhibaayaan wax kasta oo aad aragto inay amniga lidi ku yihiin oo aan naftaada iyo maalkaagaba inay dhib ugu soo wadaan aad aragto
ربان أمد الصومالي ده ديب كويهين أني قوة إيجا فوقيهين إيه هيوه لأ أدوويهين ورماهاني ورقلي لامها أمني غارهان صليقة بوليس كوودو سيدك ديك وحلوغا قبتو هادي غاري لغار دعو وكبح ربا غوالكا أما غوالكا الأسعودو بوليس صومالي بحولي إسغارسين إسكو غارسي دمان جاك بوينتيا دعو إسكو حرينيهين دمان حرومها بوليس غوالا دل كويا إسكو حرينيهين والغور هيليكرا والدبا غليكرا إسادة ساعة داس walaal marka hantidaada badbaadso naftaadana badbaadso nafto walaalkaagana badbaadi waxaad ku badbaadi kartaa gaarigeygi noocaas ahaa kooxaha qawaarita iga dhacay saacad hibile iga dhaceen dadkaygi oo ka warhaaya taliska booliis Soomaaliya ka warhaaya laamaha amniga waxay dabagal ku sameeyaan gaarigi taargidiisa noociisa just numberkiisa intaas ay sheegaysa waana la dabagali karaa marka dhamaan umada Soomaaliyeed waxaan ugu soo gabagabeynayaa kooxaan qawaarita waxay dib ku yihiin umada Soomaaliyeed amnigeeda iyo nolosheeda taabil aksi waxaan hore u aragnay baabuur la dhacay oo dib magaalada loo soo geliyay oo intii la soo kala furay taargada gaari kale lagu soo xiray just numberkana meel saaran yahay matoorki meel saaran yahay si ay laamaha amniga ugu warhaayaan marka waxa soo dhan waa aragnay baraatkaana waa aragnay si loogu warhaayo bulshada waxaan ku wacyi gelinaynaa inay hadii laga dhaco baabuur ama mooto si degdeg ah ilaa ma amni u soo wargeliyaan hadii 24 ka saac reportka loo keen jiray oo u kireysna reportka ay waayaan 48 saac ay waayaan 72 saac ay waayaan walaal wargeli laama amniga cidii aad u dhiibatay meeshii ugu dambeysay meeshii degneed inta balaama amniga ku wargeli si looga hortago dhamaan fariintan waxay muhiim u tahay guud ahaan bulshada Soomaaliyeed gaar ahaan dadka ku nool caasimada oo ayagu ah meesha Soomaalida ugu badan ay ku nooshahay oo loo baahan yahay baawurta ugu badanna ay taalo ee loo baahan yahay in amaanka bulshada laga sugo waa maasantiin.